شن يتوبن بير أنا قب بيش أنا كشقيان أنا دي ليرة بيش لبا تن بلا شن يتوبن أفرت إلا بدولار صحيح وأنا جور كريمة دي بويا أدين للي يا ما موتة دي لدي دي يا أقولني وأنا الله شيء واسك تهريبي أنا ودن كوه كه أنا ملان أنا وحال لي يا مداوينا سلوساري أنا تان قفكي قصيصة إما المدال وحال نقد داي إلهي كعبصة قفرك يا الله صلاة تور مهينو الله أفضل أرمنا إنا كتهريبنا إذن كان تهريب كلا دا نو سدير سن دم ملان واسك غورينا ودن كان قهيه قها ادي واه هذا بيرو ما دال بيرو حشق بيرو جو يعني بردن خيدها هيان بو كبي اني البدل هذا العق او كولو او لو غدو سو خريا او بلينا بردن كو خصو حقتو مركا يا نافد لو يلا بو قارك ميد اه شك حيا غادي لو يقانو موتو بجاج كا ايا عبشكا برامج لوو مغادري بدقبك موتدا كاس درولك سلاغ ربو العق 720 دولار qaar kamid ah wadayaasha mootobajajka oo la hadlay warlis tv ayaa sheegay inaysan awoodin markaasina bixin karin cadadka lacagtaasi ma inaysan maamulay walbooyna oo hada birwa maadaal birwa xashaq birwa joogaan birdan waxay dhahayaan bo kabi aan la bedelaan lacag oo kawlu ugu gado soo xareeya oo baleena birdan waxa ku soo xigto marka aan nafad loo yeelaabo maalin walba markay aniga waxa ugu jeedinaa waxa la xadiir ma ugu jeedinaa mashruuca waa caadi ba laba maalin kadib loo soo fikiray hada alaahan waxa soo fikiray xashaq qorto waxaan yaro maqnaa meelo oo maqan barq lahayd waaw fikrad waan la soo jaakirayo had waxa timaaday badqabka mootada birdan waxa ku soo xagto caafimaad markaaga oo tijaabina dhaqtaanka lacag waayo maxaa la bisha 300 dollar hadana iyo mi bisha dana adigu dharka dhaqtaanka ayaa lagu soo dhaqaalay 300 dollar qaaday badqabka mootada 300 dollar qaaday 300 dollar cashuur ay tahay baartan ku soo dheeriyay inday aadena ariri caadi ku jirnaabo horta qofka iskala iyo qofki wadaba dhib ku keenay waayo waxa tahay cirbu ku keenay waxa tahay qofki wado oo kireysta hadii oo lacag loo soo dalaco qofkaan iska raasina birikama inuu lacag kugu dalaco qasbanta markii hore 8 dollar ay jirtay AB laga dhigay 20 dollar laga dhigay dad iskale hadana waa waxa laga dhigay 20 dollar taddo adlu daro eegan birin xag dhigaya 20 ninkii markii mootaalahi oo 15 dib ku ahaadana 15 birato CG5 oo 15 dollar ku wade hadana 15 birado oo jirtay 20 dollar hadii ku wado maxaa shaqalaad dad badan dhiga ogaay oo qoys badan oo macalla wiila saaxibna waxa uga habo naagtiis wax iskaaga diray guriyooda asan waaba meel loo iskaaga taari waqtiga adeen la leeyahay mootada diila diidan yahay waa gooni waan la sheego iska taariweyna wadan ku halka heena malaan guriga ijaarkiisa dib nagu ah korontada si loo bedi lama yareenin biyaha saas oo kale anshuurti aan lagu kordhiyo 15 dollar 15 maalina shaqeyna adana 27 dollar waa soo ay maan ayaantaan adana waxaan ugu batay jam waxa jam la dhahay mootooyinka markii la kala yareenayo waxa la jaamka la idinka kala yareenaa mooto ma soo degaysaa sidii ay mootooyinka soo degaan tayada kala checkpointyada waa la adkay hadda askarta ay 10 qof amal mootooyinka baar laayeen anaga jaam ma dareemileen hal askari ah baaranta kala iska fadhida aniga waxaan leeyahay madaxweynaha sulwasaaray arintan qofkii qosaysa ima al madalo waxaan naga daay ilaahay ka cabsada qabriga yaa loo sooda tawar ma heeno gurigina ka arnaa noodo waalida wax seena ilmaha ka beelana waxaan heena malaan wallahi aafada aragna inaan ka tahriibno idinkan tahriib kala daan oo soo diraysan dhab malaan waa iska guureena wadanka naga qahiya qaha aadi waaye wallahi aqbad aad u weyn waa islaayay aqbad aad u weyn waaye anaga maalin walba iska shaqeysan jirnay jaam baan ugu noqotay qaraabkeena waa iska leen laakiin hadda maalin wala jifa ilaahay kuma darnaadana 27 dollar hadii la keenayo aanunkeeda leedahay qofkii mootada wada dareemi karo ana wale qof qaraarka soo saaray isbuuc mootada ku shaqeeyay horta mar xaaladeeda soo qiimeey dibta ku jirna saadareemi doone waadin salaama ma sharafta magaciiga maad abdirmaan xuseen waaye ana waxa kamid ah bajajleeda oo magaalada socota dhalinyarada kamid ah arinka ee dawladda soo kordhiso 27 dollar waan maqlay arinkaas haday ay tahay bil walba horta anaga hadaan masaakiinaan bajajleedan wadnaa 15 bir bisha dhan ka shaqeeyna 15 bir anaga bisha dhan ka shaqeeyna hadii la yiraahdo bisha 20 bala 15 42 dollar saaxiibow aniga guri kirimaan dhiibooya runtaa isku sheegay guri ma bil kasta kirka dhiibaa kirina waa 100 dollar kiraa isugu soo bil kasta laga rabo bil ii dheer yahay adiga kala noo dheer yahay oo waalid wax naga rabaan midda labaad haddana jagbo midda kale aan ka sii cabanayn taas gooni aba noo ahaatay cabashada noogu sii dheer waxay tahay jagboonta walba markaas aan u soo gaarno oo baaritaankan lagu bilaabayo hal nin hal askari ah wuxuu safa inta soo konton mooto ilaa 100 mooto hal askari aan baaraa hal saac ama nus saac jam ka taag hal waraan tribunko kala timid nus saac taagnaati waa baxda koorsadii waa geysa koorsada lacag badan kuma siinin waa soo noqotay dadan meeshii ku soo noqotay dadan ugu raan talax kala dadan markii wadada talax looga soo leecanay hadan nus saac kala taagnaati
هل أسكريان كبار قرحة سنوات تاجنا ما شقينا ديل سكوت درما عليك تلبي تمن ساعات ما دام أنت عشقة هبين كذون يجيب سنة الحافظة تجي أيوت وحي أكو جرت أنا ما بس سكر تلا حساب تادسكو ما أدنا ب أنا جوا دبنا الدولة ده أنا عشان أنا تابيلو برتلاتي تضرب هذا جوز يعني مثلا إني هرت ناقلة دكتور محافة إذا نوجو جرت أيده تيده اللي كفكني الدولة ده أنا جوا محافة إذا نوجو جرت دون جود أكو هذا شقين الدولة ده هكذا شقي سو ده تيده كلي يفيرن ده تنا أنا جان هفيروس وده ياش ما تبجاه كا الله الله مقالبة هي أورل ستيفي أي دولة فدرالية الصومالية باق دري إن لقي رأيو شق بنتي هذا بدن إلوس وكردي مقالة مقدسة أم بسيطة كلا بارتان أنا يا ساعات أم بسيطة كلا ساعات يبر حاول عبد الكريم علكس مقالبة يا ورل ستيفي مقالة مقدسة.